بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داو ديال واسبتي تاريخ دو كوب بيغان تاي سغالي لباتن كبش سيديدا دي اغوستو سرد كان لباكون يلباتن قد بدا ورار كمان تان دين هنو ساحب بيالو حاكمي دا ورار كي اقدن بيه مقا عابيست الرئيز الوزارة عصوبة الدالكا يو حق سابسان مدحوين فرماجو يو قدومي مرسل مياه كيهشي مقا عابيد الرئيز الوزارة حق ديرا دا ايان ورار كي نجوكوسو قدبين دونا مانتا madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo digniin adag u diray filaa Soomaaliya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in awooddi laga wareejiyay hoggaamiyaha Al-Shabaab mid cusubna lagu wareejiyay dawladda Turkiga oo gaadiid casri ah oo gaashaaman ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudoomiye Umar Filish oo eedeen culus u jeediyay madaxweyne qoor waare iyo madaxweyne lafta gareen iyo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo si rasmi ah u furmay waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen xihayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn imikan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan fadlan hadii ay tahay markaagi kugu horeysay aad soo booqato channelkeena waxaan ka dalbanaynaa inaad subscribe ino saarto aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka tayada leh ee aalaab halkan aan soo gelino idinkuna waxaad ku mahadsantiin saaxiibyaal daawashada iyo la socodka ee wararka aan halkan aalaab soo gelino marka la soo dhawaada muuqaalkan aad daawanaysaan laag ilo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale ahba ay u daawadaan waxaan ku bilaabayaa maanta ee wararkeena wararkii ugu dambeeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan waxa ka jira madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye mursal oo ka heshiiyay magacaabida ra'iisul wasaaraha waxa muddo bil ka badan ay dowladda Soomaaliya tahay ra'iisul wasaare la'aan iyo xukuumad rasmi ah oo aan shaqeynaynin iyadoo dalku marayo xaalad kala guur ah oo xasaasi ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo 2 toddobaad ku soo magacaabay ra'iisul wasaarihiisii koobaad ayay hadda ku qaadatay in ka badan bil iyadoo wali ay muuqato in madaxweynuhu doonayo in uu dib u sii dhigo magacaabida ra'iisul wasaaraha inta heshiis laga gaarayo doorashada dalka ee 2022 xogta la helay waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu kulan gaar ah ugu yeeray gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan 25kii bishan Agoosto iyadoo kulankaasi uu madaxweyne Farmaajo ku qanciyay gudoomiyaha golaha shacabka in uu waqti dheeraad ah u baahan yahay si uu ra'iisul wasaaraha u soo magacaabo Mr. Farmaajo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa koobaad cabdiwali sheekh ibraahim muude ayaa isbahaysi siyaasadeed la madaxweynaha soomaaliya farmaajo waxayna wada jir u rideen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre iyadoona xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka aanay wax fadhiya yeelan tan iyo markii la riday xukuumaddii uu hoggaamin jiray ra'iisul wasaare xasan cali khayre lama oga in gudoomiye mursal in uu isfahamka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu horgeyn doono golaha shacabka iyo in uu noqon doono heshiis hoose oo madaxweynaha muddo gaaban ku soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa la filayaa in markaasi uu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo oo haatan wax ka badan muddo bil ah ay ku qaadatay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub kadib markii golaha shacabka ay xilka ka tuureen ra'iisul wasaare xasan cali qeyre 25kii bishii tagtay ee julaay sanadka 2020 kadib markii waqti kooban lagu afgembiyey xukuumaddii uu hoggaamiyaha ka ahaa xasan cali qeyre dhinaca kalena hoggaamiyaha maamulka jubbaland ee axmed madobe ayaa digniin adag u diray dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhacaya Soomaaliya haddii dowladda federaalka ah ay doorashada waqtigeeda ku qaban weyso Axmed Madobe oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii garowe ugu soo dhamaaday Puntland iyo Jubbaland ayaa ka digay in muranka iyo isqabqabsiga uu sii socdo taasi oo sida uu sheegay xasilooni darro iyo qalqal amni gelinaysa xaaladda waddanka madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalku haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si looga heshiiyo hannaanka doorashada ee 2022. Mr. Madobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi iyagu isku dan yihiin islamarkaana aysan wax dan ah ugu jirin in meel kale wax looga soo guuriyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ay danta dalka dartiis uga tanaasulaan ayna doonayaan kaliya xalka Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in awoodda laga wareejiyay hoggaamiyaha Al-Shabaab.
ayaa dana badsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niza ayaa shaac ka qaaday in awooddi lagu wareejiyo hoggaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiri oo loo yaqaan Abu Ubayda sababo caafimaad dartood. Qoraal kooban oo Niza ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiri lagu bedelay oo awooddi kooxda lagu wareejiyay ku-xigeenkiisa oo magaciisa ay ku sheegtay Abuukar Aadan. Sababo caafimaad awgeed ayaa awooddi na markaasi si ku meel gaar ah loogu wareejiyay Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus uu ka dhexeeya garabka Mahad Karata iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda nabadsugidda Soomaaliya. Niza ma shaacin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abu Ubayda, mana bixin wax faahfaahin ah oo intaas ka badan. Hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ayaa horey sidaan oo kale dhowr jeer u warisay khilaaf iyo loolan ay markaasi sheegtay inuu ka dhex xoogan yahay madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab. 10-kii bishii Maaj ayay Niza sheegtay in magaalada Bu'aala lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3-dii Febraayo Niza waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiri uu Mahad Karata iyo Bashiir Qoorgaab ay ka saaray golaha fulinta xarakada kana xayuubiyay dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Mareykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ka soo baxay Niza ee la xiriira khilaafka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid casri ah oo gaashaaman waxay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa gaadiidka gaashaaman ee casriga ah ugu deeqday ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray saldhigga Som Turki ee magaalada Muqdisho ku yaala. Gaadiidkan oo ah nuucii ugu dambeeyay ee Turkigu farsameeyo ayaa waxaa dekedda Muqdisho kula wareegay siyaasiyaha wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage iyaga oo ka gudoomay safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo fadhiya. Deeqdan military ayaa ah tii labaad ee Turkiga ugu deeqo ciidamada Soomaaliya iyadoo dhowaan uu gaadiidka dagaalka oo gaaraya 12 soo gaarsiiyay ciidamada kumaandooska ee Gorgor loo yaqaano. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu eedeen u jeediyay madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor Waare iyo Laftagareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shirkii uu dhowaan uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiye Filish ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu qorshahoodu ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof fiicooda, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamuladii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Cumar Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyay inay sameen waayeen tanaasul maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo midka gobolka ay waqti badan isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi. Waxa uu xusay in isaga iyo Farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul, taasi oo keentay in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aamo u muuqday in dalka ay ka dhacayso doorasho dadban. Go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karayay in isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii fila Soomaaliya, walow ay gebi ahaanba qaadaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirweyne wadatashi ah, kaasi oo meesha ka saari doona gebi ahaanba go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmay. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Xafladdan oo ka dhacday xarunta shirka ee Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal Xildhibaano, wasiiro bulshada rayidka ah, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in howlo badan ay horyaalaan lana doonayo in lagu ansixiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga labaad ee markaasi ka furmay ee Dhuusamareeb. Waxa uuna tilmaamay Mr. Gacal in 25 hindi sharciyeed in golaha wakiilada uu horyaalo meelaha ay ka yimaadeen ay yihiin wasaaradaha maamulkaas oo mid waliba u gudbisay hal hindi sharciyeed si cod baarlamaan markaasi uu helo. Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug,
ayaa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in saddex arimood ay ku guuleysteen hay'adaha ee madaxda iyo shacabka Galmudug laguna diiwaan geliyay taariikhda oo baal dahab ah ka gali doonaan ugu dambeyntii waxa markaasii ee munaasabada ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor isagoo soo bandhigay waxyaabaha waaweyn ee u qabsoomay muddada uu u dhisan yahay maamulkiisa Master Qoorqoor ayaa ku soo koobay 7 qodob isagoo sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo hiigsiga himilooyinka fogfog si wax looga qabto waxyaabo kale oo horyaala sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Qoorqoor waxa uu baarlamaanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan madaxda iyo laanta fulinta oo wajahaya howlo badan oo horsocod u baahan si door muuqda ay uga qaataan howlaha dalka ka soconaya guud ahaan daawadayaal wararkii oo maanta Sabti ah taariikhdana ay ku beegan tahay 29ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2020 kala socoteen channelka intaas ay ku dhanyihiin wararkan wararkooda xigeentan marka la ku kulmi doono waa dhamaanteen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo Audio Jungle.